السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان برشوين تصوماليا دا وحران سولو هذا إن شاء الله وحاميش عن إذن كتو سندونا بوس إيري دان كيالو عن إذن فافاهي دونا قيمه وها قيمة هذا ومرايو يولي بردولك أساق لدلسكا قيمه ومرايو وعادلو إبنيو وحاين كعد سنيا مدي حسوسيني لماتين قفل بو وهذا نغو عصبينو نغو صبيرو وسبسكرايب نو ساركم بلال كفرتو سير دمان موقال كستو أو كسابسن رولكي كريها أي كوالك بناتر يدافيس ولا صعدو كان فائد يستجعل سيدك صوبح لينك بيت كادانا قدعو نسان سيدو كارينا فلونا لحظان لايك سارتان سي شرك ريسان انتا وحسوسين إيانا قعدسي ميالها انتا بادن دادك طلب كوضو وبتعنا نشقدين وبدتا مركان عرقنا باهيدا دادك بانا ما مشو ميشي وبادن تهي أنا نجن أبضنينا إن كشقينا أما وحكة قبنا وددا متجاي أهواي ماش أنا جوج ودار السلام دبقي ذا واسد حتى دبق راديرا ماش أنا دربي جدنا كذا موقد ودربي مطار كبيكو حتى ولا ريبا ماش أنا استيد على قسمين ربا سيدو كله ماش أنا نج حتى جوجنا دوكا دنعيدا نج حيقولن شركة إسكاله وأنا أسكن على قد معسني يعني استديو على قصة مايو وأنا مقالة دي الحديثة دول كان ما أهان ماش أوكي على مال مقالة دي كبحسن وأكده مقالة ده وليبا دول كأوقع حسن أوجد العتسن على ليه كرا داري سلام مركي أهل كان تاعين تهاي استديو ده كلون كود بيجليان دول كان دول دل عذ أو آت وقرح بدمعي ماش هذا أقص عنه جد جايها مراعي جورن meel hadda korontadina ka soo xariirsan kartid biyihiina la hawaayo oo meel hadda duur ho baadiye ah ma ahan sidii in kaga muuqato dhulku uu banaaya laakiin dhulka arona shirkada inta badan iska ray ganacsato waxay ku leedahay way yartahay den waa dhul state laga sameyn rabo beeko waa wada taqaaniin iskuulka u dhaweet waana laga raray raba meesha laan state cusub laga dhisay iskuulkiiba ku yaala meesha magaalada noqotay deegan kanada darsanaam dadku waxay aad ugu daneynayaan anagana muqaaladeena ugu badan yahay wax kale ma ahan waa degmo cusub siixa ahaan hawo ahaan dhan walba way ka cusub tahay ilaa hadna way kubciisa oo maanta qofki dhulka gato dhulkiisa duu meel baadiya shala ahaa waqti yar kadib magaalo noqonaya laana deegan ba aad ugu socdo dhismo ku socdo magaaleen iyo deegaameen ba ku socota dadka ku badanayo waa degmo cusub intee cusubta heena ka faa'iideysi mudan tahay dhawdu wixii gaari doontaa limitka loogu talagalay oo ah inaysan hoos uga dhicin meeshaan hadda ay joogo waxa ku haya boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftey 15 booska eeriyadaan ku yaala dhulka shirkada oo cusub oo state-ka laga sameeyay daris uu leeyahay dirbigan hadda beeko oo beeka laga raray la raban in state laga dhigo asagana sidoo kale daris uu la noqonayaa boosaska daarsalaam oo dhan cabirkay ku fadhiyaan waa 20 lagu dhuftey 15 dadka qaar waxay ku leeyihiin daarsalaam waxa ka rabnaa dhul finti ah ama 20 laga ma helo dadka qaar waxay ku oranayaan waxa ka rabnaa dhul dukumeenti siyaad baraah wato laga ma helo siyaad bare iyo xil u dhowba lama niyeesneen meesha inay magaalo noqon doonto laakiin alxamdulillaah juhdi bini aadan kadib qorshe ilaahay kadib way shaqaysay meesh magaalo noqotay xaafado badan leh wax walba u dhameystiran yihiin meeshan hal boos baa ku yaalo beeku u dhow yahay meesha hadda beeka laga raray u dhow yahay sidoo kale state kan cusub oo hadda dhismaha lagu dhameeyo iskuulka agtiisa u dhow yahay dhinacaan kale midiin state baa ka xigta laamigana kama fogo dhulka laamigana u dhow yahay oo aad ugama fogo hadda era socodkeena ku tagi doona oo indhihiina macalin idin ah almuhim booskan dhulka dariska la ah halki boosba waxaa lagu rabaa 40 iyo wax ka badan calaa boos dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan siraadaan meeshaan hadda geedaha uun ka baxayaan oo aan deegaanka lahayn iyo 40 kala akhrinay waa maxay laakiin dad bay ugu fadhiisaa 40,000 iyo wax ka badan afartani door kun dad baa ku raba dad ay ugu fadhiisaa qiimaha markii la idin dhahay dhulka uu qiimo dhacay ma ahan ilaa had
dhul 40 kun maraayo inuu 20 kun imaado inta in la eeg oo qiimo dhaco saa lagama wado laakiin baahida dadka kala duwan dhulka asagoo qiimihiisu uu macquul yahay oo dhulka la deeska qiimaha la gadayo la gadi lahaa hadii aanin degdeg u jirin baa qof waxa imaanaya baahan xaalad haysato xaaladaas uu uga baxo darteed diyaar u ah inuu qasaaro aad inuu qasaaro aniga marka inta badan waxa aan raadiyo waa boontiyadaas qof lacag u baahan laana qofkina waan u danaynayaa qofkan kale wax iibsanayaan waan u danaynayaa qof lacag u baahan xaaladiisu iska yara culus tahay ogolna inuu xaraasho dhulkiisa markaan helo horaa waa idinla soo ordaa waa idin soo sheegaa ilaahaydu waa fatiya idinkan wixii macquulo maskaxdiinu ay macquul idinkaga dhigto inaad qaadataan oo dalkiina hooyo ku horumarisaan kullama aad dhul maal gashato kullama hantidaada iyo mustaqbalkaaga uu sii quruxsanaado meeshaan hadda waayeysha 5,000 6,000 maraysay maantana 50,000 ilaa 60,000 bay u dhexaysaa marka dhul iyo sitaan ma lahan dhulkan waxaa laga faa'iidaystaa intuu duurka yahay uu baadiyahayahay magaalo hadduu noqdo qiimihii loogu talagalay wuu joogaa haddaada deegaanka rabinin naf kale ma laha ilaama dhul jaanisa oo dhulka la deriska qiimuhu marayo wax badan ka hooseeya sida kan haddaan idiin sharaxay booska kulley meeshuu ku yaalo waa meesha muuqaalka ka bilowna hadda waa soo baxnay kaamerada waxay noola socotaa si inta aan laamiga ka imaanayna inaad aragtaan laakiin dhulka aan kaamerada ku bilaabay ee aan ku taagnaabo booska ku yaalaa cabirkiisuna waa 20x15 lacagta lagu rabana waa 24,000 taqayal dhul lagu oranayo 40,000 buu ugu fadhiyaa dadka leh ee hadda meesha dhulka ku leh haddii aan ku yiri 24,000 baan kugu siinayaa waxaan malaynayaa 100% qofka caqli leh eeriyadaasan qiimaheeda yaqaano inuu jaanis degdega intuu arka ka faa'iideysan doono almuhim 24,000 waaye laamiga aada ugama fogo dhulku waxaa isleeyahay xitaa blog shanaad ma gaarayo saa qiyaasay blog shanaad xitaa ma gaaray ama blog 4 ama waa blog shanaad haduu ugu dheeraado dokumenti ahaana dhul nadiif waay dokumentigiisa eri ahaana meeshuu ku yaalo meel dhulkeeda uu aada qaali u yahay 40,000 ilaa 45,000 la iibiyo halkii boos oo waxaan ka keenay ama ilaahay ure kuna siiyey hal boos oo lagu xaraashayo qofka iskalena uu lacag ugu baahan yahay si emergensiya 24,000 24,000 waxaa u dhexeysa kolay kala bar waxaa nasiibka la qaadanaysaa qofka waa 45,000 ugu fadhiyo iyo adiga isku meela dhulku leedihiin intaabaaba kugu filan kalsooni almuhim waa ka faa'iideysan kartaan waan idin soo dhoweyneynaa waan idinku dhiirogelineynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.